السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتو ونعكسن ضد كان الضواني وملك السعود جوكتان صباح ونعكسن كسر دوادة وراركا صباح نماء قضب هذا قوة وينا واحد كمدة قد الله حل ساري قرح حرمة قبل كبنادر أوصو ساري شنقضو وقام يها أهل السنة مع المحمود شيخ حسن رئيس الوزراء جمهورية الفدرال كصوماليا أو هشي صردع قاري محا كتيرا للمغاقة دولد إثيوبيا كوة جهن أرمها مملكة جبلان تركيغا أو تاغيري قرشب اللارن أو لغود سيو ciidan xugun oo ay Soomaaliya yeelato maxay tahay sababta uu san xukunka maxkamada ICJ u xalin doonin khilaaf ku dhaxaya dawladda Soomaaliya iyo Kenya wararka caalamka waxa ugu waaweyn Iran oo shaqtay in midowga Yurub ay qabsan rabaan gacanka Hormuz waa subaxnimo isniinta taariikhdu ay ku beegan tahay 29ka bisha July sanad 2019 intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu waaweynaa wararkeena subaxnimo haatan ku soo dhawaada wararkaas oo fidsan guddi loo xil saaray qarax ee xarunta maamulka gobolka Banaadir ka dhacay maalmo ka hor ayaa waxay soo saareen shan qodob oo ay uga hadlayaan arrimo ku saabsan waxyaabaha ku xindaabna qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir guddigaasi oo markaasii uu hore u magacaabay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa war saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen in markaasii ay guulo waaweyn ay gaareen isla markaana ay ku guuleysteen qaar ka mid ah ahdaaftii loo aasaasay guddigaasi guddigu waxa uu warsaxaafadeedkooda ku bilaabay hawlaha la xiriira maaraynta dhaawacyada iyo dadkii dhintay iyaga oo sheegay in qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay ee qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ay u qaadeen dalka dibadiisa isla markaana ay geeyeen dalka Qatar waxa ay sidoo kale sheegeen in dadkaasi la qaaday ay sidoo kale ku jireen kuwa aan ku dhaawacmin qaraxii xarunta gobolka Banaadir ee ay sidoo kale ka mid ahaayeen dad ku soo dhaawacmay qaraxii ka dhacay Kismaayo meelo kale oo magaalada Muqdisho ah Boosaaso iyo meelo kale waxa ay sidoo kale sheegeen in ay ka shaqeeyeen sidii loo heli lahaa xiriirka ehelada dadkii geeriyooday oo ay markaasi la wadaageen geerida dadkoodii si kastaba guddiga ayaa warsaxaafadeedkoodu waxay ku soo gabagabeeyeen shan qodob oo ugu horeeyo in hay'adaha ammaanka ay si degdeg ah u soo gudbiyaan natiijada baaritaankoodii si loo ogaado sida ay wax u dhaceen in lala xisaabtamo ciddii lagu helo in ay qayb ka ahayd shirqoolka ama ay ka gaabisay mas-uuliyaddii sarreyd in kulan duco ah loo sameeyo mas-uuliyiintii ku shahiiday sida ay hadalku u dhigeen qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir in meel lagu ogaado xaasaska iyo caruurtii ay ka tageen ee dadkii geeriyooday iyo ugu dambeyn in guud ahaan la kordhiyo diyaar garowga dal ahaaneed markaasi xaaladaha noocan oo kale ah loona sameeyo qorshe dhameystiran oo isugu jira kahortagid iyo la tacaalid intaba shabakada wararka ee warqaa tube ayaa wali daawanaysan saacadihii la soo dhaafay ayaa waxa kulamo xasaasi ah ay magaalada dhusmareeb ee xarunta maamulka galmudug uga soconayeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyre iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee hoggaanka ahlus sunna oo uu ka mid yahay macallin maxamuud sheekh xasan kulamada ayaa waxay ka dambeeyeen kadib markii xubnaha ahlus sunna ay diideen in ciidamo ka socda dowladda la geeyo magaalooyinka dhusmareeb iyo gurcaal iyadoo oo ay diyaarado ciidamo ka qaaday magaalada muqdisho dib lagu soo celiyay garoonka magaalada muqdisho wararka kulamadaas laga heliyo ayaa waxa ay sheegayaan in labada dhinac ay wada gaareen heshiis is-afgarada isla markaana ay qayb ka tahay in howlihii ka socday magaalada dhusmareeb ay sidoodii u sii socdaan sidoo kalena aan markaasi deegaanada galmudug la geyn ciidamo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya muddo haatan laga joogo bil iyo dhowr cashe ayaa waxa si rasmi ah loo shaaciyay in ciidamadii ahlus sunna wal jamaaca iyo maamulkii ahlus sunnaba ay si rasmi ah ugu biireen galmudug isla markaana ay qayb ka ahaayeen heshiis markaasi horey loo galay dhinaca kale dawadayaal maxaa ka jira dhaqdhaqaaqa dowladda Ethiopia ee ku wajahan arrimaha maamulka Jubaland wararka laga helayo magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in la filayo wafdi ka socda dowladda Ethiopia in ay maalmaha soo socda ay tagi doonaan magaaladaasi iyagoo oo kulamo la qaadan doona madaxweynaha Jubaland Axmed Madobe sida wararku sheegayaan Ethiopia ayaa la sheegay in ay qorsheynayso faragelin ku aadan arrimaha doorashooyinka Jubaland waxaa hore u jiray martiqaad dowladda Ethiopia
أي أفيد سي أحمد مدوبي سي أي إسوغو أركان مغالدة أدس أبوا أما بالنيروبي بل سي أحمد مدوبي أيا كعود صدي إن أي مدان مغالدة كسمايو وراركا أيا وحي شيقيان إن وفدي كسعودة إتوبية أي أبضيهين سراكيل عيدان إيوغو أو دونية إن أي كلاحلان مدحوينها جوبلان أرماها أمانك دروشوينك سيدو كلا وجرو قرشمركاسي عدادس أه أو آن لوغين نوعا ويهي إن كستو هولاها دروشوينك جوبلان أي مرحلة كلا دون سومرين أيا هادنا وحان لوغين رقاقيادا سوكر داي إثوبيا يودو أو مركاسي كو جهان مامولك أحمد مدوبي إيو نوعا رقاقاس ويهي لكن أحمد مدوبي أو تدبصان وكل دوات سوه قامنية مامولك جوبلان أيا وحان الرميسين يهي إن وليه سال أدق أو يسنفذين إن لقاح يوبيو حلقة وهي إسلامر كان لقائريو ترادا مامولك جوبلان dowladda turkiga ayaa taageertay qorsho ballaaran oo lagu dhisayo ciidamo xoogan oo ay Soomaaliya yeelato wadanka turkiga ayaa ah dalka qura ee taageero tababar iyo taakula siiya qorshaha dib loogu nooleynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ciidamadan oo lageeyay meelaha ugu qatarta badan adduunka ciidankan oo lageeyo ciidamadan oo lageeyo meelaha ugu qatarsan adduunka ayuu askariga Soomaaliyeed waxa uu naftiisa halis u geliyaa la dagaalanka xarakada Al-Shabaab iyadoo oo aan la helin taageero saanad iyo mid dhaqaale oo ay ciidamada Soomaaliya u baahan yihiin marna lacagteena si buuxda uma helno saddex diglahan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu tilmaamay in ay jiraan dad u dhaxeeya ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha ama dawladda lacagta soo bixisa kuwaas oo sheegay in lacagaha ay iyagu dhax markaas ka dhisiyaan waxaana uu sheegay in bil kasta $100 ay qaataan dawladda federaalka Soomaaliya ayaa bishii Maarso si buuxda u bilaawday qorshe lagu diiwaangelinayo ciidamada iyada oo askari kasta uu mushaarkiisa si toos ah ugu helayo koontadiisa bangiga marka ay bisha dhamaato si looga fursado si looga badbaado ragga dhaxda u gala mushaaraadka ciidamada ee ciidamada lacagahooda ee musuqmaasuqa hannaanka cusub ee la marsiinayo kaydka habaynta askariga oo qaab elektaroonig ah ayaa waxa ku kaydsan farihiisa magaciisa darajadiisa qaybta uu ka tirsan yahay halka uu joogo iyo koontada ama xisaabta bangiga uu ku leeyahay wixii la mid ah waxana taas ay meesha ka saartay waxyaabo badan waxaa meesha laga saaray ilaa iyo 10,000 oo askari oo la sheegay inay ahaayeen kuwa been abuur ah oo u diiwaan gashanay saraakiisha musuqmaasuqa sameeya dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in arrintan ay wax badan ka bedeli doonto arrimihii musuqmaasuqa ee lagu hayay ciidanka dalka Turkiga oo Soomaaliya taageeray ayaa waxa uu dalka gudihiisa iyo dibadiisa ku tababaray ciidamo xirfadoodu sareeyso oo nooc kala duwan leh oo qaybaha kala duwan ee ciidamada ku biiraya dowladda Turkiga ayaa waxay sidoo kale siisaa ciidamada dowladda Soomaaliya saanad iyo agab ciidan intaba qaybihii u dambeeyay wararka warqada Tube ayaynu isla soo gaarnay maxay tahay sababta uusan xukunka maxkamadda ICJ u xallin doonin khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya maxkamadda cadaaladda caalamiga ah ayaa la filayaa in ay xukun ka gaarto muranka xuduudda badda ee ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ilaa iyo September 19-keeda iyadoo toddobaad ka hor go'aanka uu dhici doono dhageysi maxkamadda ah laakiin lama huba intaasi ay noqon karto xiritaanka cutubka dooda ee u dhexeysa labada dowladood ee dariska ah gaar ahaan maadaama ay jiraan qodobo siyaasadeed oo arrintan la xiriirta qubare ajnabi ah oo toddobaadkan la isugu geeyay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa waxay sheegeen in qaraar ka soo baxay maxkamadda ICJ uusan badanaa xallin karin khilaafka jira waxayna soo jeediyeen in ugu dambeyn ay ka wada hadlaan Nairobi iyo Muqdisho khilaafka badda ee u dhexeeya Soomaaliya ayaa Kenya ku dacweysay maxkamadda cadaaladda caalamiga ah bishii Agoosto 2014 iyadoo oo doonaysay in ay markaasii soo dhacsato baddeeda oo ay Kenya intii ay dalka Soomaaliya burburka ku jiray ay Kenya dhacday waxayna Soomaaliya ay ka hortimid aragtida Kenya ee ah in calaamaynta xuduudda badda dilin jiifta laga dhigo haddii ICJ ee ogolaato aragtida Soomaaliya isbeddelka xuduudaha ee dhinaca badda waxa uu saameyn ku yeelan doonaa 100,000 oo kilometir oo laba jibaaran oo dhinaca badda taas oo xadidaysa marin u halka Kenya ee biyaha la sheegay inay ku jiraan biyo xireenno qaali u ah dowladda Kenya shir uu soo qaban qaabiyay Machadka Daraasaadka Caalamiga ah ee Hon International Institute of Strategic oo ah fikir cilmi
oo ah fikir cilmi baaris xagga siyaasadda ah oo ka dhaca magaalada Nairobi ayaa khubro ka shaqeysa kiisaska ee dhinaca badaha la xiriira ee muranka ayaa waxa ay isku raaceen in maxkamadda waayihii hore ay ku guuldaraysteen in ay raacaan ama maxkamaddu ay guulaysato ee dhinaca siyaasad ahaan u socda oo ay ula jeedaan in Kenya ay u badan tahay inaysan guulaysan doonin. Makuma Maguri oo sidoo ah oo ah professor wax ka dhiga jaamacadda la yiraahdo Stormont University ayaa waxa uu sheegay in ay aad u dhib badan tahay arrinta ku saabsan dacwadda badda, waxaana uu sheegay in guul iyo guuldarro ay Kenya dhex joogto. Waxaa sidoo kale khubarada arrinkan ka hadlay ay sheegeen in arrinkan uu madaxweyne farmaajo uga gol leeyahay in dib u doorasho uu ku helo. Wararka caalamka haddii aynu feerino daawadayaal, Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in midowga Yurub ay qabsan rabaan gacan biyoodka Hormuz ee ay Iiraan maamusho. Britain ayaa waxay ugu baaqday dalalka ururka midowga Yurub ku bahoobay in ay maraakiib dagaal u diraan gacan biyoodka Hormuz si halkaasi ay maraakiibtoodu uga hortagaan weerarada ay ka baqdin qabaan in ay u geystaan ciidamada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan. Iiraan ayaa hore u qabsatay markab ay leedahay dowladda boqortooyada Ingiriiska, iyadoo dowladda boqortooyada Ingiriiskuna bilowgii bishan July ay qabsatay markab ay leedahay dowladda Islaamiga ah ee Iiraan. Arrimahaasi waxay abuureen walaac dhinaca amniga ah oo ku saabsan marista marinbiyoodka Hormuz iyo gacanka Cumaan oo la sheegayo in qatartooda ay aad u badan tahay. Waxaa kasii horreeyay weeraro halkaas lagu geystay maraakiibkuwa shidaalka qaada ah. Hadda waxa ay midowga Yurub doonayaan in maraakiib dagaal ay halka u diraan si ay u ilaaliyaan badqabta maraakiibta ganacsiga ee halka ku safraya. Intaas ayaan